kulanka wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga waa barnaamij aynu mar walba ku soo bandhigno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan dalka soomaaliya haday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba barnaamijkeenna guud ahaan waxaynu ku falanqayn doonaa arrin la yaab leh oo ka jirtay deegaanka la yidhaahdo goldogob oo ka tirsan gobolka mudug iyadoo wiilal aada u yaryar oo dhallinyaro ah ay iska soo duubeen video iyagoo muujinaya in ay kufsanayeen gabar soomaaliyeed oo aada u da'yar waxaana ay soo dhigeen facebooka iyadoo si weyn facebooka loogu shaaciyey iyadoo arrintaana ay si weyn u saameysay dadka soomaalida ah meel kastoo ay dunida ka joogaan iyagoo aada uga damqaday sida waxashnimada leh ee ay dhallinyarada ula dhaqmayeen gabadhaas oo qaawan iyagoo ku mudayay toorey ay u isticmaalayeen inay ku handadaan iyadoo meelo ka mida jirkeeda la arkayay in toorreydu ay ku taalay haddaba videogaas oo aada ugu shaacsanaa meelo badan oo ka mid a facebooka ama baraha ay soomaalida iyo dadka ajaanibkaba ay ku xidhiiraan ayaanu jeclaysanin annagu inaan idiin soo gudbinno waayo anshaxa iyo shareecada islaamka ayuu meel ka dhac ku yahay balse barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha noocaas oo kale ah haddii ay dhacaan oo dadka aadka u isticmaala facebooka ay ku arkaan maxaa la gudboon iyagoo markaasi ilaalinaya anshaxa diinta islaamka ee ay soomaalidu rumaysan tahay haddaba arrimahaas ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn ugu faaqidno daawadayaal barnaamijka waxaa nagala qayb geli doona ustaad sheekh cusmaan usuuli oo ah guddoomiyaha jaamacadda islaamiga ee magaalada london aada buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeenna waa isku soo noqon doonaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeenna ayaanu gudageli doonaa innagoo hore idinkugu sheegnay in barnaamijka gabi ahaantii aynu ku falanqayn doonno arrimihii ka jiray facebooka maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey weliba oo lagu soo bandhigayay gabadha lagu kufsaday deegaanka la yidhaahdo goldogob ee ka tirsan gobolka mudug haddaba wararkii ugu dambeeyey gabadhaasi markii aynu soo ururinay qaar ka mid a jaraa'idka soomaalida ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qorayeen saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in qoyska gabadha iyo qoyska wiilasha dhibaatada geystay ay arrintaa ka wada hadleen oo si hoose loo dhameeyey iyagoo weliba codsanaya in qof walba oo sheergareeyey videogaas gabadha qaawan lagu kufsanayo in laga saaro ama ay qof walba uu iska saaro haddaba arrimahaas oo kale marka ay dhacaan maxaa dadka la gudboon waxaan jecelnahay maanta barnaamijkeenna oo marti noogu ah sidaan hore idinkugu sheegay sheekh cusmaan usuuli oo ah guddoomiyaha jaamacadda islaamiga ee magaalada london isagoo iminka skype-ka toos ugu jira isagoo jooga xarunta jaamacadda ee magaalada london ku taala gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo finisbury park oo ku yaala waqooyiga magaalada london waa tahay sheekh cusmaan usuuli ku soo dhawow barnaamijka bandhigga adigoo mahadsan baarakallahu fiik akhi waa ku salaama adigii iyo daawadayaasha dhanba iyo maamulka kalsan acuudu billahi min ashaitaan rajiim bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim rab calimna ma jahilna wadakirna ma nusina wanfacna bima calamtana wacalimna bima anfacna inka anta samiicu alcaliim xaqiiqatan akhi mawaadicdan laga hadlaya waa mawaadic diinta saanku wax ku leh calaaqa la leh calaaqadaasna kasta waxay ka tarjumaysaa dad kasta oo muslim ah waxaa haga ama ka sarreeya diinta islaamka ka sarreeya maxaa yeelay qofka hadduu yidhaha muslimna ahay waxaa waajiba inuu u hoggaansanaado awaamirta ilaahi subxaana wa tacaala maxaa yeelay islaamnimada waa hoggaansanaan aa u hoggaansanaanaysid
إلهي وحياه كفري أكرهته ما أنا يسوي حو إلهي كاريبي إن مسألة أن أدمودي إن أوصوما لذا إلهي يكون امتحان حقتها حقيقة إن أسبابه بدن أسبابها وحكم إذا إن فهم كدين أنا أدتك أن قرنيني وأن سيغ أما دين تلوقاتك لقناها لوقاتي وأن تطبيق هذه قفك مسلم كأها وسقط بقين أساسي وتهي وحكى لا أساس وأه دقال هذا سامي ودن كقرن كرتان أو إذا دور ويكعياري وحا عجيب يا مركا إن هدا إن أرنت أه إن قف وزين السماي وفاحش السماي هذا الفاحش ذي ومركات يسق السماي أصلا ومركاتي قاسم ومضت أنك قد يكتب مركاتي ويلي فاحش ذا سان سماينا يا وكل جهره إن وأرن دم بجد أدي ويا إن ولذلك إلهي سبحانه وتعالى أرنت أصلا جود الدار أيوك جود يي إن لبا أرن لبا لا سقف أيك فاحش يكون لعين زنا وإلهي سبحانه وتعالى نقول المامي إني كميتة كبائرته ذنوبته هو وين يتهي هذا نحن يكون درسذين زند أي فافيا إلهي نقول له إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة إمام ألوسي مرق على تفسيره كتاب كتفسير كروح المعاني وكتب تفسيره نقول له أسرع وكسب بوري ابن عباس ولا هيو إلهي أيضا قد أنت لبا أرنا وشيء وحي كميتة هدتك حمانة فافية لبا عذاب يسوس عذاب في الدنيا وفي الآخرة في الدنيا وفي الآخرة آيات وحل هذا لهم عذاب في الدنيا والآخرة مركز وحل لي هاي أثر كاس ابن عباس لقصه بوري آية وحل لي هاي لهم وحي كل يهين فاحشة لأس أي فافية عذاب كذا الدنيا ذو حاكم إذا إن هي الإله سبحانه وتعالى أكوب امتحان ضد كاس بلاء وكالشلل والأعمى ساسو لي ابن عباس وحل لي ضد كاس على غيابة إنه الشلل كله وقلل قلل القعور كله يقانه أما إن الآن إن يكون عضو أي سورة وحي een dib ay galeen dinbiga ay faafinayaan dad musliga muslimada ay dinbiga galeen hadana dinbigeeda ay faafiyaan marka waxa dhici waxa lagu cadaabayaa dunyo loo ibn abbas indhaha ilaahay kariido doona dhalinyarada waxa sameysay ee cid kasto faafisay oo facebookeeda kirigaas share ku tiray oo si gudbisay ilaahay in laan uu ku ridayaa ay u leeyahay dunyo wa fil aakhiratin aadaban balse sheekh asnaab ibn taymi ayatu xulaya ayatu xulayda in alladina yuhibuna dadka jecel ma ku faafiyaan ma آيات وحي قودينيسا إن الذين يحبون قوة جعل أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إلهي قوة آمنة قف مسلمة قبل مسلمة عيبت هذا أم قف قصة مسلمة عيبت إيسا إن جعلها تذكرية إن تفافسوا أي عذابكم مديسا إيسا فما بالك من قف في أو سماية واتاي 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 أصولي شاق أصولي وأدو مهتسن ديغان بي كرد علي أريتان وحاجوغا علمو وحاجوغا دد وحقردا marka dadkaas maxaa la gudboon baad isleedahay in ay ku dhaqaaqaan arintan oo kale waa arin aad runtii dadka dhan ay uga naxeen arintan dhaqaaqida waxa ay badanaa la gudboon culimada iyo dadka halkaas jooga maxaa yeelay halka xarkeysa dadka inaan Yurub joogo ayaa wax markasta lagu eedeeyaa ana la yiraahaa gaaladii ku daysadeen maxay dhaqanka waa dhaqan gaala weey oo dhinacaaya markaa fiirisid markaa fiirisid إن قرش لو دياريو أو بجت أو لو فافي حمان إن أما العقل لقى السمايو وارتين وحكستو لفانين أي أما داعي لو سمين قبر قاون يوحبا لكين يا إن فاحشة لفافيو وحيا به قال هذا مسلمين تأي كاقات كان كراوي محايا لدين تاو أخلاق إن قف مسلم لما ديه كرقال نقو وقف وين هدانا ولا يبعرون إلا قال يو لكن قف دين تيس أي لقى مثل لو قسيبا يا حرم الإسلام وحاكمي ذا أخلاق الدين تا qof ino gaalada kaga daysado waxa ka jira dad badan oo hadda wafsaadiyad ku leh in wadamadan ayaa wuxuu sameynayaa kalaab kilig wuxuu soo gelinayaa xumaada asoo haatu kilig dadka u siiyaan oo dadka lacag ayaa lagu siinaya dad ayaa budget u sameeyay oo wafsaadiyad ka argaysaa gabdhaha qaqaan gabdhaha oo wafsaadiyad Soomaaliye way ka dareen waxa ka jira marka qabar la dhageysto dadka wuxuu ku leeyahay arin weyn u dhacday wuxuu ku geynayaa meel oo faaxisha lagu faafinayo gabdhaha qaawan iyo cudur halkaas wuxuu keenaya marka الدنيا وحقرها كلمة ولذلك قالوا ويت تشتين وحيس سمستين ما جذي أسمين إنه ضدك أخلاق ذيك كعياران بس ضدك مسلمين كلمة حتى قالوا ذي نقدر قالوا يا رسول الله جامي محايا الأمة حدي أخلاق ذا لقى عيار وله جامي كرا عند كسر أيه جان سكرته واتا واي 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 لقطوا مارك حتى إن أرنت سو مالك كذا على حاد مارك أرنت التكنولوجيا وفافتي إن علماء ذيك دكتور نادان إن ضدك إكوانيان إنها لا دهي قليها فساد كدت قرب جوه كي ماذا فساد كده كصومالي جوا أي أركيس أي الويلش أنا وحاسمة وحي أركين إن إنترنت هاستان وحي هيا فيسبوك ليه وحي
leeyihin wax kastoo ninka cunuga yurub joogo jooga ayuu yidhi marka ayuu waxa dhihi jiray waddan gaala maxaa loo tagaa laakiin waxaa moodaa nin kastoo asoo waddankiisa jooga waddan gaala jooga marka marka inay ay ka digtoonaadaan ee aaminka ay isa saaran ay isdhihin dhibka yurub una yabaan ay isdhihin war waddankiinu imaanaya maxaa adduunka qari oo noqdo tuulo laysa wada arkaayo oo dadka dhan waxay sameynayaan meesha horu warku warka gudbisan karo nin hata tuulo ama gobol jooga soomaali ku yaal ayaa faaxishadan adduunka dhan laga arkay marka waxaan leenahay culimmada waa inay digtoonaadaan arrintana ay ka hadlaan arrimahaas internetka balse dowladaha iyo dadka madaxda isku sheegayo waa inay internetka control ay ku sameeyaan ay xakameeyaan oo qof kasta oo xun oo sameynaya xor looga dhigin waxyaabaha xornimada mutlaqada islaamka waxay u baahan in la qayido waa tahay Cusmaan Sheekh Usuuli, arrinta ugu muhiimsan ee aan maanta barnaamijkeenna kugu marti qaadnay waxay tahay arrintan way dhacday gabadhii iyadoo qaawan oo lasoo sawiray wiilashiiyo xoogaaya ama kufsanaya oo toorey ku wata. Haddana mushkiladda waxay tahay intaasoo kun oo qof oo Soomaali badan u badan ayaa sii sheer garaysay oo qof walba uu u sii diray dadkii freenka la ahaa ama saaxiibada kula ahaa Facebook-ga. Marka dadka falka sameeyey waa la gartay, iyaga iyo Ilaahay iyagaa ku xisaabtami doono iyo wixii diintu ay ka qabto. Laakiin dadkan kale oo u arka in saaxiibadii uu u sheego arrintaana Soomaaliya ka dhacday ka waran ha ka xumaado ama isaga wanaag ha u sameeyo ama xumaan ha u sameeyo, maxay dadkan iyagana ay tahay arrintooda? Akhi, arrintaas Soomaalida markaa fiirisay shacabiga Soomaaliya, Ilaahay hadda xaq hana u tuso dhammaanteen. Arrin waxa weeye waxyaabaha duma dadku waxay u maleeyaan inay dowladdu dunta kaliya, dadka cunquushooda ayaa duntay. Waxaa arkaysaa qofka muslimka ama qofka Soomaaliga waxyaabaha laga xishoodo ayuu ku faanaa. Waxaa arkaysaa maanta wuxuu ku leeyahay geesiya ahay maxaa dhahay tolkii waxuu qabtay geesiya ahay laaluusha bixiyey ummadan oo aan sharci lahayn islaamka culummada kaliya dadka eedeeyaan, laakiin culummada hadday haysanin sulta, hadday haysanin xukun ay haysanin diinta islaamka, wuxuu Ilaahay wuxuu beeniyey buutaanka waa beni nin mas-uula meelso istaagayo iska dhaafan dadkan dhalinyarada iska daa nin mas-uula meelso istaagayo ummadu wuxuu leeyahay hebel laaluushu qaatay, waxay ahayd liira kaale maxkamadda in looga yeero oo waxay ahayd liira laaluushka soo catay oo marnaka laaluushkaas ninka qaata haduu caddeyn ku hayo wa ilaa waxay naqinaysaa wuxuu soo galaya naftigiisa ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, qofkaan inuu xumaan leh ka faafiyo buutaanka lama ogolo. Walaalka qowla zuurka Ilaahay subxaana wa tacaala waa qowla zuur, Ilaahay wuxuu leeyahay halaga dheeraad. Marka nidaam ma haysana anaga oona ilaali, hadda dhalinyaradaas maxaa lagu xukmaa? Tolaa fariistaaad warkaaga waxaan ka maqlay inay dhameeyeen waa fiican tahay waxaan laga heshiiyo, laakiin maxaa felka dadka dhalinyarada kale oo taas samayn doonta maxaa samayn doonaa hadday arkaan kuwaan in wax laga qabanin oo dalku heshiiyo biri wax caadi looga dhigo oo xukunka lagu ogin ama dowlad ay xireen ilmahaas oo xabsi aan la gelinin biri mid kala samaynaya hadana waa midkan waa TV was ustaagaa nin TV maa u dhahay hebel shuqa war caddeyna laga rabo afka inuu wax iska tilaahay oo qofka aad iska tuunto qof muslim ah cirdigiisma banaan ama madaxa ahaan ama yo madaxa ahaanin inaad iska tiraahid waxaas waa la qaatay walaalku waa isku faana. Marka anaga hadda markaa sheergareynta waxay la mid tahay websaydada waxayna quraano nin baa wuxuu soo qoraya markaasa dadka dhan waa iska aaminayaan ninka in maxkamad la keenay ahayd warka caddeyn ku keeno calayka bayin inuu keeno ummadda ay ummaddan ay meel iskaga soo jeesato oo dhibka la iska qabtay. Laakiin waxaa weeye xumaanta ku faana laaluushka ku faana waxaan ku faanaa ummaddan isku waafaqday waxyaabaha xun inay la sheega karo waxyaabaha xun waa la qarsan jiray waaga oo barakada la sheega karo marka kaasaa keenta inay shar laakiin waxaa ka maqan kitaab quraanka wuxuu leeyahy walaa watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wuxuu leeyahay dhibka la isku makaalmayo balse qoladaas dembi ay leeyihiin nin kastoo shaargarayn dembi uu leeyahy. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiiska imaam muslim wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam man dacaa cala ninka u yeera oo dalaal u yeera man dacaa ilaa dalaalin kaana calayhi alismu misla aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min ansaarihi shay-a. Wuxuu leeyahay ninka shaar yiraah cid kastoo tusay dembiga oo qaatuu qaadanaya kow waxaa dembiga qaadanaya kuwa soo sawiray ilmihii soo sawiray oo soo geliyay nin kastoo filmkaas daawaday dembigeeda loo qoraya, ninkii sheer garayo nin kastoo sheer garayskiisa kusii daawaday dembiga loo qoraya oo sidaa usoo tihiin qof waxaa kaafaysa. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaam xadiis kale man sanna fi lislaami sunnatan sayi-a, ninkii islaamka jid xun dadku u jeeday ninkaas sheer garay dhahayo jid xun weye adaa aragtay waxaa la man satara musliman ninka muslimka asturo oo diliid garaayo oo waxaas oo baabi kaasa ajir helay qiyaamaha ilaahay maalinta yoom qiyaamo asturaya, laakiin markaa sheer diraahid ma asturin adigoo arrintaas aadi ka tahay. Walidaalika
وحمد الصومات أن هني قلب جينا ألف المعسيه كده عادي معسيه أيوة ألفي أو معنا أوبرتي ما كعيبه معركبه إنه خوف وين هو يماله قبل الصومات يجوا تحلو سمي وشيء أبوه أحسوا ده هاي أروي وعلى يا بكوي أن توصل كليك إنك نكتام إذا قطر كده جان وضد كسيه وضاوده سيل عقبه هنا ولذلك إلهي القرآن وحوله فبشرهم بعذاب ألف في الدنيا والآخرة عذاب إلهي سبحانه وتعالى الدنيا آخره دتك وصاذيرة دتك شرقراء إلهي علاوه بل غارب بل أثرك ابن عباس وحولي هاي عذابك أصحابه إنها كدعاية دتك وحشرقراءنا وحاكون لعي كرتور الشلل قلل أقول رعاية قلل كحسنة هودي يرقروا بها مركا إنه إلهي كقفوا بها ذا أما تماما كجوا حليا وردتك بان يرد يروا وحكسوا شيء جرتين أني جرتين أحلي سيينة وصومالية سيلالية وابتا لسه قلنا الرأس أو رخصية وين قبله يسخن لجايو وعالي دتك اقتاد كثير ولذلك خوفكم القو مع سيدة اللي فوق وحكس عالية كنا خنا اكتيسة تاسمع عيما ناس أم مطر لنا أيها اللي جميس مركا مركا أخلاق لا سمح لي مركا إن فوجينا دار يسمع علماء وابتا ويا هاي مركا شو اسمان مركا عاديا الحكم كا قلنا ويلش هذا اللي كان جيستي وكله هذا إنك استو للي هاي qaraabadoodii way saarkeeno iyaga ayaa dhameysanaya laakiin sharci ahaan diinta islaamku maxay ka qabtaa qofka gabar ku sameeyo kufsi waliba inta ka soo duuba banaanka soo dhiga sawiradeedii videogeedii gabadhii oo qeelinaysa oo inays diintu maxay qofkaas oo kale ku xukumi kartaa aan dadkaas duruuf fara badan ay galeen dambiga zinada waa xadadan yahay xad waayay nabi ilaahay quraanka ku xadiday haddii zinada ku dhaceen haddii dhalinyaro guursaday nikaax u soo mareen dhagax lagu dilay way haddii hor u marsana boqol karbaash waxa ku sii dheer marka waladiina yufsaduna fil ardi dadka oo fasaadka arada la joogo oo baabka qutaa turaqna waxay naqaysa gacanta iyo midigta gacanta iyo lugta in isdhaaf looga gooyo fasaadka haddii oo xadkaas uu qaaday in haddii la qabto intii tooba keenin marka xukunku cad yahay laakiin ala aqal madama hadda waxaas lagu dhaqmin Soomaaliya oo dhaxkaantaas lagu dabaqin ina waqaaligu taasiir u sameeyo si loogu digtoonaado in dhalinyaro kale wax sameeyaan laakiin haddii dhalinyaradu laba toban ay heshiyaan ee Soomaaliya si isku astur jiray isku asturaan oo bari ay dhalinyaro kale wax doonaan laakiin markii ilaahay ilmihi wax sameeyay ayaa waxaas lagu sameeyay dhulka kale waa baqaya in salmakaas internet la qoro la kontrol maxay yale waxaan waa loo sahlay ilmaha carruurta waa loo sahlay wadanki waa iska open wadanku waxa wax kasta galo daraagaas gala ila leeyahay wax kasta galo waxay yihiin yaagu inay xataa waxa la yaba dalag cabsi yihiin aad dhici karta in ma daroogis yihiin marka waxaasna mas'uuliyadeedu waxa qaadan doona dadka madaxda isku sheegay oo dhaha anaga meesha ka mas'uula bal kuraas isku dagaalay oo u jeedo masabka kaliya reer hebela madax naqda kaliya fiirinayo maalinta yoom qiyaama ayaa ilaahay subxaanahu ta'ala waqifuhum inuu mas'uulun la weydi doona waa tahay marka lacala hadii aad tala siin lahayd labada reer oo la leeyahay iminka wiilasha iyo gabadhii la kufsaday ayaa wada hadal u socdaa maxaa talaa oo aad siin lahayd oo dhinaca diinta markaad ka eegto gabadhaas dee faaxishada lagu sameeyey sumcadeedii meel ka dhaca lagu sameeyey iyo sida ay wax u dhaceen oo kale inay na daawanayaan ayaa dhici karta marka maxaa talaa oo aad siin lahayd reerahaas la leeyahay wada hadal baa u socda hadda oo dhibaatada isu geysta akhi talada soomaali dhaqan ay leedahay dhaqankeeda waxa way xeerisaa xeerkan waxaan xasuusinayaa kale hadduu uu shariicada islaamka kasoo horjeedo xeerka wax soconaya maaha xeerka waxaa asala islaamka ugu leeyahay sulxi waa ugu leeyahay qaalig inta loo rafacin shafaaca waa laga geli karaa xataa xuduud waa laga geli karaa intaa luqabla an yurfac ila alqaadi in shafaaca laga galo way banaan tahay waxa kaliya aan ku anaa waxay tahay waxay go'aanadii gaarayaan inay naqanin kaliya sidii soomaalida markuu qof qof galo waxaan idhaahaa sheedaan aad duufsaday sheedaan eeda saarna oo eeda waa ka qaada qofkii galay laba nin iyo xaaskiisa isdagaalay waxa la sheedaan aanay duufsaday labada qof aan qardaran marka inay xaqa markasta ay eeda oo arrinta sheedaan loo saaray nacam sheedaanka dadku ku jira laakiin waxaan la amray inaan sheedaanka iska celino oo aan la dagaalano qofku marka sheedaanka la dagaali waayo waa dhibka ninka leh ninka qaaday kaas wey waa mid xeerarkay go'aanadii gaaray waxaan ku anaa inay diinta waafaqsanaato gabadhaas wixii sharafteeda lagu soo celin lahaa sidoo kale soomaalidu way isku guuri jireen markay waxaan oo kale dhacaan iyo waxyaabaha dhaqan ay leeyihin haddii diinta ogosha diinta wax ay diideysa mar haddii diintii kasoo horjeedin waxa kaliya ku anaa waxa ka inay ka fikiraan arrinta hadii saan lagu dadaboolo beri ninkala dhalinyaro kalaa ku dhici doono
marka waxaan laga fikiraa inay ciqaab halkaas ay jirtaa, ciqaabtaasna ay noqotaa mid dadkaas ka reebi karta dhalinyarada kale. Taasaan ku wanaya, waxaan ku wanaya dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka telefoonada ka shaqeeya shirkadaha oo dhahaya maalin kasta ka ganacsado oo ganacsigooda la fiirsaday oo Soomaaliya ka dilaacay oo shirkaha private-ka oo telefoonada internet-ka bixiya, ilaahay su-aal waan ii weydin doonaa inaad maanta aad ummadda aad fasaadka u fasaxdeen, inaad kontaroolshaan oo aad kontarooli kartaan waxyaabaha faaxishada lagu fiirsanayo waxa kale, oo ilaa haddaa sameyn oo ganacsigiina aad eegataan oo ummadda aad internet aad dhex dhigtaan oo cid aan kontarooli karin ay noqoto mas-uuliyadeed bari ilaahay subxana wa tacaala waan ii weydinayaa. Marka waxay u baahan tahay arrintan in la iska kaashado, ummadda inay iska kaashato, hadday ummadda ay gacanta isqabatana way isbadbaadi kartaa, hadday isku dayatana waxa waaye dad safiinada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay dadkii doonta saarnaa oo dadka gudaha hoos jiray hadday yidhaahaan biyaha annaga u dhow dulel waa dulelsanaynaa, ay dulelkaasna ay noqon doonto inay dadka dhan ay qalqalaan oo nabiga calayhi salaam hadday biyaha annaga u dhow yidhaahaan biyaha ka dulsadaan, laakiin hadday dadka dul ay soo kor ay yimaadaan ee dadka kale dhibaan ay biyaha kor ka raadsadaan ay kuwan ugu sabraan doonta waa badbaadaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed waxaan leeyahay war arrinta soomaaliya ka jirta dadku waxaa mashquuliyey kursi iyo goboleed iyo anaa kaa badan iyo tolkayga kaa badan iyo anaa kaa fiican ee wareeriye dadka waxaas ku dagaalamayo arrimahan dhacday mas-uuliyadeedu waan in weydin doonaa in ummaddii dhalinyaradii internet ay haystaan ee hoteelada ay ku jiraan ee filima ay soo duubayaan ee liin iyo meel kasta isla tagayaan mas-uuliyaddaas waa nimo wadaalika boolis aadaab iyo wax in la sameeyo waa ka tashataan maxaa yeelay ilmaha yurub hadda laga celiyey aatina yurub yaa la aadin aad tirahayn xata culimada fatwoonayso yurub yaa la aadin arrintan oo kale waa inay ka hadlaan ay yidhaahaan gurigeedii ugu jirtaa qofka yurub gurigiisa oo la jooga qofka ilaahay subxana wa tacaala hadduu diintiisa u xasaanad ku sameyn oo is ilaalinin fasaadka isagoo gobol soomaaliya hadda caasimad maaha gobol ayuu fasaadkaas saas oo kale nashra ugu dhacaya marka in layska kaashado waa muhiim ahi waa tahay marka arrimaha ugu dambeeya dad badan oo culumaa waxay wax ka sheegaan facebook-ga isticmaalkiisa iyagoo tusaale usoo qaadanayo oo leh dad badan ayuu wareeriyey, familo badan ayuu dhibaato u keenay. Marka adigu fakar ahaan facebook iyo twitter iyo waxyaabahan bulshadu ay ku wada xidhiidhaan sidee u aragtaa adigoo ka eegaya dhinaca diinta? akhi arrimaha facebook iyo aalad kastoo la isticmaalo aalad xaaraan ma noqoto ficilku lagu sameeyay ayaa xaarantanaynamayna wax aalad xaaraan ee ma jirta oo balse ilaahay subxana wa tacaala diintan qul man xarama ziinat allah ilaahay subxana wax kastoo quruxan wanaag hadda annaga skype ayaa ka hadlaynaa ummad waxaa laga yaabaa dadka adhesh gobolkii jooga inay daawanaya laga yaabaa wanaag loo adeegsado marka wanaag in loo adeegsado laakiin niqman waa naqi kartaa nicman waa naqi kartaa niqman waa naqi kartaa marka dadka dhahay facebook dhana xaaraam ee asalka maaha oo mala xaaratamayn karo laakiin ficilka lagu sameynayo ayaa xaaraan naqon karo ama aan xalaal naqon karo hadduu ficil wanaagsan yahayna xukunka wuxuu qaadanayaa oo wanaaga oo xalaasha hadduu ficil xun yahayna xaaraan u noqonaya marka in ummaddana mugdi la wada geliyo oo la yidhaaho xumaan uu leeyahay waxaan daawada markii la cabayo daawadu waa qaraar tahay haddana cirbada markii la isku diray waa xanuun badan dad hadday daawo keenayso waa la isticmaalaya marka waxyaabahaasay lamid yihiin axkaamtaasay qaadanaya wax xaaraam oo aala ahaan loo xaqdanayn mala laakiin waxaa wanaagsan in la kontaroolo dadka loogu digo ilmaha yaryar dhalinyaradan oo kale waxaa mas-uuliyadeed qaadaya qofka mas-uulka ah hadday da yihiin hadday waalo yihiin weligooda mas-uuliyada qaadayo waxaa walaayada weyn haya dadka dowladda sheeganayo ama goboleedka sheeganayo kuwaasaa walaada hayo marka ilaahay walaa tasiru waasiratun wasir ukhra marka in dad facebook wanaag ku faafinayo ama wacdi ku faafinayo in la dhaho bi waa iska xaaraan la dhaho ma banaano waa tahay culimada qaar waxay ku doodaan sheekh usuuli ay leeyihiin caruurta qaar ayaa maskaxdooda yartahay facebook-gana markii uu qofku galo waxyaabo ka waaweyn caqligiisa ayuu la kulmayaa si fudud ayaa waxaa dhici karta cunugaas in lagu duufsado ama uu wixii uu arkay uu sawirto oo uu ku dhaqaaqo sida hadda waxaan dhacayaan oo kale marka arrintaa ayay tusaale usoo qaadanayaan in facebook-ga sidiisaba layska joojiyo baab sadda daraaca dad in laga joojiyo waa wanaagsan tahay laakiin inasna in la joojiyo maaha laakiin dad in laga joojiyo baab adilada oo almukhtalifa calayha ee fuqahadi isku khilaafsan yihin waxaa ka mid a baab sadda dariica oo bacdi culamaa ay ku fogaadeen qaarna ila xad ay ka gaareen marka haddii ka hortag looga sameynayo dadkaasoo kale waa dadkaasoo kale waan la xadadaa cayinadaas waan la xadadaa laakiin facebook dhan loo dhaa maaha oo waxaa imaanayso balse xataa dadka looga degay ardada maaha dhalinyaradaas hortagood
waatahay sheekh usuuli muddadii ugu dambeysay waxaad ka qayb gashay mu'tamaraad wadamada yurub ah dhibaatooyinkan facebooka iyo mushkiladihiisa iyo dad ka hadlay miyaad aragtay mise culimmada qaar dadka ma uga digayeen arrimaha ma lagu soo qaaday mu'tamaraadkii iyo shirarkii ugu dambeeyey ee aad ka qayb galaysay waa lagu soo qaadaa mar kastaa lagu soo qaadaa arrimahaas laakiin mushkiladu waxa weeye waxyaabaha mu'tamaraad qaraaraadka ka soo baxa dadka maba gaaraba manaa waxaad moodaa culimmada caalamka ayagana membar saarayihiinoo waxay soo gaaraan dadka hoosba soo gaaro gaaba u dhexeeya marka culimmada iyo dadka waxaa moodaa gaabka waxaa ku dhex jiro fasaadka ku dhex jiro marka culimmadan dadkana waxaa rabaa inay kor usoo kacaan culimmadan waxay hoos usoo degaan si markaas wixii go-aan ka soo baxay arkaan taas waxaa kaasaa dheer ummadda culimmadeed waa badatay inkastoo culimmo u yahay marka qolo kasta culimmay leedahay koox kasta culimmay leedahay adiga sheekha wax ka dhagaysanaysid sheekha kooxdaada ah ra'yigiisa ayaa diin ah isaga dadka leen ra'yi wada diin maa waxyaaba badanaa jira oo dayacayo qaraaraadka muhiimka ah ula gaaro oo dayacayaa jiro qaraar kastoo marka oo majliska ama mafti oroba kasoo baxo ama kasoo baxo markas fatwada markaska maka ama jidda kasoo baxa ama istanbul kasoo baxa waxaa arkaysaa qolo kale dhexda u fadhido oo dhahayo sheekayna saas ma qabo sheekayna kasoo horjeedo marka arrimahaasoo waxyaaba ilahay nagu imtixaanay ilahay waxaan ka baryay inuu khilaafka inaga rafaco oo ummad qalbigooda mid alla naga dhiga dhammaanteed waataay marka su-aasha ugu dambaysa ayaan jecelahay sheekh usuuli inaan ku weydiiyo adoo ka faa'iidaysanaya fursadan dhalinyaro badan ayaa facebooka isticmaasha iyo dad waaweyn intaba waxaa laga yaabaa barnaamijkan hadda aad kaa duubayno tooska aad ugu jirtid in laftirkiis facebooka la geeyo adoo ka faa'iidaysanayo marka dhalinyarada qaabka ay u isticmaali karaan waxa ay ka digtoonaan karaan waxa khatarta u keeni kara diintooda iyo aakhiradooda iyo dhibka uga imaan karo maxaad u sheegi lahayd lain waxaa u sheegaya marka hore diinta barta maxaa yeelay waxa kaa mamnuuci kara oo kaa celin kara waa diin la awood kala kaa celin karin ilaahay ku abuuray ilaahay markaad awaamirtiisa aad macnaha aa qaadatid ayaad fahantid ayaad waxa xumaanta ka heli kartaa wa ilaa waxaad ogaataa haddii aad ka hari weyso culamaa dembiga hadduu faafane ilaahay subxana wa tacaala fii suurati naxl wuxuu leeyay liyaxmulu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudilunahum bigayri cilmin ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay maalinta yowma qiyaama dadka dunuubay xambaari doonaan dunuubtaada kaamila xambaaraysaa iyo dunuubta dadka kale aad gaarsiisay ninkii shargareeyey ninkii facebook kusoo geliyey marka waxaan leenahay wardiintiina taa saas dhalinyar hadday saas ogaan lahaayeen lagama yaabo inay waxa samayn lahaayeen sidoo kale ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyay walayaxmalanna asqaalahum waasqaalan maca asqaalihim layasalun yowma alqiyaamati cama kaanuu yuftaruun culaysay qaadi doonaan iyo dadka kale culaysada ay saareen marka aaladan waxaa waa aalad khatar ah seef laba af leh weye haddaad xumaan u adeegsataan waxaa ogaataan dad kastoo dembigaas aa u faafiseen ayaa dembigooda korkan iga saaran haddaad wanaag u wanaagsataanna dad kastoo xumida a ka reebtay ama wacdigaaga dhegaystay ama ka dhegaystay ayaa ajirkooda ku socdaa oo mansana sunatan xasana weye marka waxaan leenahay aaladan yaa lagu katmoon dhalinyaray diintan idinkanay baahan tahay diinta waxa soo xambaara waa dhalinyaray ahaayeen oo ilaa iyo suuratalkahf markii laga hadlayo fityatun aamanuu birabbihim dhalinyaray ahaayeen oo ibraahim fatan yuqaalu lahu ibraahim nabi ibrahim dhalinyaru ahaa markuu diintan isaga uma ah waxaan leenahay diintaana nay baahane waqtigiinaa ku dayicina waxyaabaha waqti dhameyska xataa facebooka xataa adoo wanaag maanta ku jira haddii aad waqti ku dhameysa waa dembi maxaa yeelay maantana whatsappkaa furaysaa haddaad kitaab yar aa furtid ama qur-aan akhrin lahayd waxaa laga yaabaa intaas saacad inaad fadigelin oo sheydaanka qur-aanka laab ku dhahay laakiin maantana mobaalka ku mashquulsan yihiin caruurtii waxay guryahay ku jiraan gaabaa u dhexeeya iyagii waalidiintoodii waalidiintii gurigay la joogaan
adiga facebook ma isticmaashaa oo ma leedahay facebook oo maxaad u isticmaashaa adiga? Naam, waa leeyahay facebook waa leeyahay, skype kana leeyahay, wax kasta oo casriga walaal culimada waxa raacaa in la socdaan oo update sameystaan software naftooda la geliyo culimada naftigooda ayaa muhiim ah, laakiin waa inay si fiican ugu faa'iidaystaan oo dhinaca wanaagka dadka si quduu ugu dhaqdaan. Laakiin odayga sheekh dhahays facebook ma samaysanayo adhu beri culimada dhalinyarada ku dayanayaan waa leela dadku daydo oo wanaagga ugu faafiyay facebooka oo ugu faafiyay xumeeda kaga reebo ayagana yidhaan wallaahi sheekhaas amala samaynaya intuu ku sheer gagalayso facebookaaga intii ku ajirkaas ay sii faafinayaan ajirii ka helayaan. Marka culimad nafteeda abdeed waa loogu baahan yahay, marka waa muhiim wixi kasoo soo baxaya la socona. Waa tahay sheekh Cismaan Usuuli, aada iyo aada baa u mahadsan tahay. Ustaad Usuuli ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka toos ugu jiray isagoo jooga xarunta Jaamacadda Islaamiga ee magaalada London ee Finsbury Park, oo uu toos ugu jiray isagoo ah gudoomiyaha jaamacaddaasi faraceeda magaalada London. Ustaad Usuuli, aada ayaan kuu salaamayaa, waa mahadsanta. Daawadayaal, barnaamijkii gabagabadiisa ayaan soo gaarnay, barnaamijkii oo aan idinla socodsiinayay anigoo Nadaara ah, farsamadana uu ahaa GB. Inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa, inta aan barnaamijkan la mida ku kulmayno maalmaha soo socda. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.